إنا لله وإنا إليه راجعون مرحون إنجنير عثمان داهر آدن وأها إنجنير كدسي دسمياشن دتا قودي سوماليلان وقت يدي ودحي يكون سغال بغو لحدن كي لا لابد يكون أيامان تاس قرو لوغو سمي يي مغالا دهر جيسا إنجنير عثمان داهر آدن أيا وحا لغو حسوسن دونا دسمياشي وفلية وقت يغو براسابكا كاها بلا رفل قوليد وقت يغاسيو لورنجري سوماليلان كبرد وقوي ayaa mashariicihu hirgeliyay waxa kamid ah tiyaatarka Hargeysa dhismaha carwada hidaha iyo dhaqanka ee Hargeysa dhaqtarka weyn ee Hargeysa iyo Musti Jaamac iyo badi wadooyinka iyo bareeshada Soomaaliland marxuunka oo mudoonkii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa ayaa habeenimadii xalay ku geeriyooday isla magaalada Hargeysa taasi oo gelinkii hore ee maanta aas qoro loogu sameeyay xabaalaha Sheekh Nuur ee bariga magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin siyaasiyiin iyo ehelada marxuunkaasi iyagoo alla dhammaan dadkaasi ka soo qayb galay aaskaasi marxuun injineer Cismaan Daahir Xasan alla uga bariyay inuu naxariistii jannada ka waraabiyo waxaynu joognaa maanta aaskii marxuun Cismaan Daahir aadan Ilaahay ha u naxariisto jannatul firdaws Ilaahay ha ka waraabiyo Cismaan Daahir injineer Cismaan Daahir waa nin la garanayo oo runtii Hargeysa farihiisii iyo xaqabadkiisii ay ka muuqdaan oo yaalaan waxa uu sheegay bilaa rafle barigi dhaweeyte uu yimi waxa liyaaliye wixii uu qabtay ee uu ka qabtay magaaladaas ee Ilaahay markada ay soo muuqato ninkii fulin jiray inuu ahaa Cismaan Daahir inuu ahaa wax badan buu dalka iyo dadkaba u qabtay Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu jannatul firdaws Ilaahay inuu ka waraabiyo qabriga Ilaahay inuu nuuro wixii dambi lahaa Ilaahay uu ka dhaafo ehliya asxaabtiina Ilaahay inuu sabir iyo iman ka siiyo dadka ka soo qayb galay aaskaana Ilaahay inuu ajri iyo abaalmarin ayagana ka siiyo walaalayaal waxa weeye waxaan joognaa aaska marxuum Ilaahay uu naxariisto Cismaan Daahir aadan wuxuu Cismaan Daahir aadan wuxuu ahaa dalka wax qayb weyn ku lahaa ilaa Ingiriiskii laga bilaabo ilaa ma intii ay dalka soo galay dhismihiisu waa ka wada muuqdaan waxa imika dhaqtarada la ah ee ama meelaha waaweyna ama meelaha lagu ay waaweyn oo dhan isaga dhisay Cismaan Daahir waxa weeye Cismaan Daahir wuxuu ahaa nin daacada oo dalka u daacada oo wadaniya oo dhismihii aad ugu daalab ahaa wuxuu ahaa nin ehelka jecel oo naxariis badan buu ahaa nin naxariis xagga naxariis badan buu ahaa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada fudayso ku maamuuso nabiga Hargeysa Ilaahay ka dhigo ilaahay helkina samayn iyo la ka siiyo iyada Ilaahay ugu weydiinayna bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay waxaan uga baraynaa Cismaan Daahir marxuumka maanta inuu xabaashiisa joogno ilaahay jannooyinkiisa waasaca ka waraabiyo in ilaahay dambigiisa dhaafo waxa kale oo halkan taxsi uga diraya ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Soomaaliyeed uu ka baxay waxaan leeyahay ilaahay halkiisii khayr cawl qabo allah inoogu bedelo isagana ilaahay dembigiisa ha dhaafo runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii qiimaha lahaa ee dalka Soomaaliland dhismaheeda iyo horumarkeeda aada uga soo wada qaatay uga soo qayb qaatay wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qiimo badan oo aanu aada isu naqaanay oon saaxiib ahayn ilaahayna waxaan uga baryay ilaahay jannooyinkiisa waasica geliyo dembigiisana dhaafo dhammaantiin ba ilaahay samriyaan allah inaga ilaahay ha naxariisto inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaynu tacsiidiisa maanta joognaa nin odaya oo weyn oo waddankan caanka ahaa oo laga yaqaan oo raggii ilaa dowladnimadii ingiriiska laga qaaday dhulka joogay oo wax ku lahaa xorriyinteedii iyo dhismaheedii dambe iyo intaba Cismaan wuxuu ahaa nin waayeela oo khabiira oo aqoon leh oo khaasatan dhismaha mashaariicda iska wuxuu qabso ee laysku tilmaamo bile iyo baa fuliyey ragcankaas wuxuu ahaa raggii khubarada ahaa ee mashaariicda fulin jiray Cismaan Ilaahay ha u naxariisto taariikh buu ku leeyahay sidaas uu caan ku ahaa intii dambana odayaasha waddanka ka tilinayay ilaa imika maanta soo halgamayay buu ahaa waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto jannaha siiyo innagana samiriyo iimaan inaga siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo akhyaartii taqaanay iyo intii uu jeclaaba ilaahay sabiriyo iimaan ka siiyo kullu nafsi daaiqatul mawt
إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هاو نحارستو عثمان طاهر عثمان طاهر وحوها إلهي هاو نحارستو رجي هرقيس ركومة دوردقاي وحوها رجي هرقيسا مانتا إنتا الله تلمامي إيد فرطة اللغة فيقو إنتا نكي لسيبوها وحوها هرقيس نكي كلبحيي إلهي نحارستو جناكا ورابيو وحا كورنا لان كان تعسيو قدريا إهل كي يقرابة دي يو damaan qaranka Soomaaliland ee uu ka helbeen nahay samir yeeman Allah ka siiyo samir yeeman Allah ka siiyo Soomaaliland iyo dadka af Soomaaliga wax hadlo dhanbu ku ayuu ninkaas ka dhintay Allah naxariistana Allah ka waraabiyo inna ilaha wa inna ilayhi raji'un ismaan daahiraadan sharma arke ilaahay ha u naxariisto ilaahay ergada fara badan ee halkaas ka timi ayaa barqaatiye ilaahay ku ha waqbalo إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرسته إنجنير عثمان داهر آدم حمزة جامع حسين حمزة وو ستار تي في هرقيسة